انت بدو الهي وسمعنا الحمد لله الحمد لله يا ربي سرت مع الله يقانا بطيرو ودقمد شنقاني اما قال هذا مقدشو ودسموينك قديمي إلا يهدى أن وحال سوورين يا إنا يكوز جيران ضد نول أن قاركود وحال سوبت بادي قرمد يا سعودة أن وحال قولتن سوقاري أن مامولك قبل كبنادر مسؤولين تسكلا دون حاطر وحال سعونا يا سلو قرمد ضدك كوز جيران اسمان كسو الدمي اسموينك أنو حيكمل تاي اسموينك قديمي عبد الوحيد عبد الله الداهر ورباهين تدلسن مقدشو Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.